dawladda qatar ayaa sheegtay in ay waqti qaadanayso sidii dib loogu soo celin lahaa kalsoonidii ka dhaxaysay dawladaha khaliijka iyo dalka qatar oo hore xiriirka ay ugu jireen dawladahaasi dalkaasi qatar wasiirka arrimaha dibadda ee dalka qatar sheekh maxamed bin cabdiraxmaan athani ayaa sheegay inay qaadan doonto waqti in dib loo dhiso kalsoonida ka dhaxaysay qatar iyo dalalka khaliijka kadib cunaqabatayn socotay laba sano iyo badh balse wasiirka arrimaha dibadda ee qatar ayaa horumar ku tilmaamay furitaanka waddooyinka loo marayo soo celinta xiriirka dooha iyo riyaad ee horay u burburay bishii juun sannadii 2017-kii sacuudi carabiya oo ay weheliyaan imaaraadka baxrayn iyo masar waxay gooyeen xiriirkii diblomaasiyadeed iyo ganacsi ee ay la lahaayeen qatar iyagoo ku eedeeyey in ay taageerayaan argagixisada dooxa ayaa beenisay eedeymaha waxayna ku eedeysay dariskeeda inay raadinayaan inay carqaladeeyaan qarinimadooda waddamada xanibaadda ku soo rogay qatar waxay codsadeen in dooxa ay joojiso xidhiirka kala dhexeeya iiraan inay xidho shabakada aljaziira isla markaasina ay xidho saldhig militari oo turkigu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in qatar aysan bixin doonin wax tanaasul ah oo saameyn ku yeesha qaranimadeeda siyaasadeeda gudaha iyo tan dibadda toddobaadyadii la soo dhaafay waxaa jiray astaamo muujinaya in ay suuragal tahay inuu dib u soo noolaado xiriirka ka dhexeeya sacuudiga iyo qatar bishii la soo dhaafay wargeyska wall street journal ayaa sheegay in sheekh maxamed uu la kulmay saraakiilsa sare oo ka tirsan sacuudiga bishii oktoobar si ay u soo afjaraan muranka bishii noofembar saddexda waddan ee xanibaadda khaliijka ayaa ka qayb galay tartan kubadda cagta ah oo ka dhacay qatar cabdishakuur saleybaan cabdikariim telefishinka ariel adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida